intii aad maqasheen waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada wararkeena ugu waaweynaa. Waa 8-da bisha 5-aad sanadka 2019-ka. Abuukar Xashar ayaa anigoo Firdowsi Saale ayaa warka soo jeedinaya u diyaar garooba wararkaasi oo faahfaahsan. Mahadsanid Firdowsi. Askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa darawal mooto bajaaj laha waxa uu maanta ku dilay isgoyska tarabuunka degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Xuseen Yara ayaa warkana faahfaahinaya. Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya askari ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya oo barqanimadii maanta darawal mooto bajaaj laha ku dilay isgoyska tarabuunka ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Dilkan ayaa sida wararkan ku helayno yimid kadib markii askariga dilka geystay iyo darawalka uu muran soo kala dhex galay hayeeshe markii dambe oo dhowr xabadood madaxa ugu dhiftay isagoona goobta ku geeriyooday. Dad goob joogayaal ah oo la hadlay dalsan ayaa waxay u xaqiijiyeen in askariga ka dambeeyey falka dilka uu goobta si degdeg ah uga baxsaday, isla markaana waxaa halkaas marxuumka geeriyooday ee la dilay goobta ka qaaday meydkiisa. Dhalinyaro kale oo goobta ka agdhabeed xilliga uu falka dhacayay. Magaalada Muqdisho ayaa muddooyinkii dambe waxaa kusoo badanayay dilalka loo geysanayo dhalinyarada ku shaqaysata mootada loo yaqaano bajaajta, iyadoona dhowr jeer oo hore dilal loo geystay dhalinyaro mooto bajaajta uu ka dhashaday bannaanbax xoogan, kaas oo Muqdisho in saacadaha horreeyay, waxaana mudaharaadyo xoogan uu bannaanbaxaas u dhaliyay askari ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya oo dil u geystay darawal mooto bajaaj la ahaa iyo wiil la socday. Waxaana gudoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Yariiso uu ballan qaaday in gacanta lagu soo dhigi doono askarigii ka dambeeyey falkaas dhawaan ka dhacay isgoyska horwadaaga ee magaalada Muqdisho. Waxaana uu ballan qaaday in askarigaas gacanta lagu soo dhigi doono ha yeeshee weli taas aysan dhicin. Mahadsanid Washington. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta waxay xukun ku riday in lagu eedeeyay inuu hubka u geyn jiray Al-Shabaab, sida warbixintani nagu hayo wariyaheena Axmed Cadow. Cadow Cabdulle Axmed Carab ayaa waxaa loo haystaa in uu Al-Shabaab u geyn jiray hubka noocyadiisa kala duwan iyo weliba rasaasyo kala duwan oo Al-Shabaab iyo weliba ciidamada dowladda federaalka iyo weliba ciidanka amnigu inay gacanta ay ku dhigeen xilli la sheegay in uu ka dambeeyey ama hay-adaha ka howlgala magaalada Muqdisho ay baaritaano ay ku sameeyeen isla markaana ay ku soo fashiliyeen sida la sheegay howlgallo baaritaano ah iyada oo xafiiska xeer ilaalinta ciidanka qalabka sidana loo soo gacan geliyey 17-ka bishii Abriil ee sanadkan 2019-ka, xilligaasoo sidoo kalena xafiiska garsoorka ciidanka ay weydiisteen in loo gudbiyo eedeysanaha xabsiga dhexe si halkaasi maxkamadeyntiisu ay u bilaabato. Dhowr cisho kadib, xafiiska xeer ilaalinta ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ayaa ka codsaday in la muddeeyo dhageysiga dacwadda kiiskan. 30-kii Abriil ee sanadkan ayaa maxkamadda ciidanka qalabka sida waxa ay ballamisay dhageysiga dacwadda, waxaana xilligaas loo yeeray ama looga yeeray fadhiga dhinacyada ay quseyso arrintan. Waa xafiiska xeer ilaalinta ciidanka qalabka sida ayaa waxaa la sheegay in isaga oo kaashanaya hay-adaha baarista ayaa waxaa u fariistay dacwadda uu ku soo bandhigay eedeysanaha 6-da ilaa 30 jirka ah. Waxaana sidoo kale maxkamadda la sheegay inuu weydiistay jiritaanka mid ka mid ahaa eedeymihiisii iyo inuu Al-Shabaab uu geyn jiray hubka. Maxkamadda ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in muddooyinka u dambeeyey ay baaritaanadaas ay ku socdeen. Toddobaad kadib maanta ayay maxkamadda ciidanka qalabka sida waxa ay go'aaminsay in eedeysanaha, waxaana eedeysanaha Cadow Cabdulle Axmed Carab lagu xukumay 8 sano oo xabsi ciidan ah. Sidaasi oo waxaa maxkamadda u sheegay gaashaanle sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida. Sidoo kale maxkamadda ayaa waxa ay dib ay u dhigtay, maxkamadda ayaa la sheegay in ay ka digtay iibinta hubka qarsoodiga ah, iyada oo la sheegay in ay dembiyadaas ay culculus yihiin loogana digay dadka Soomaaliyeed in ay ku kacaan iyaga oo hubka u iibgeynaya Al-Shabaab. Mahadsanid Cadow. Wafdi ka kala socda dalalka Masar iyo maamulka Somaliland ayaa dhowr kulan waxay ku yeesheen magaalada Hargeysa ee xarunta maamulkaas. Mukhtar Cali Xuseen ayaa warkana faahfaahinaya.
wafdi uu hoggaaminayo wasiirka xigeenka arrimaha dibadda Masar oo qaabilsan arrimaha qaaradda Afrika Ambassador Xamdi Soned Luusa ayaa shalay galab kulamo la qaateen madaxweynaha maamulka Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi iyo madax ka tirsan maamulkaasi. Wargeyska Mubtada ee ka soo baxa magaalada Qaahira ayaa waxaa maanta uu qoray in madaxweynaha Soomaaliland uu ka hadlay qaabiladaasi uu sheegay inuu ku faraxsan yahay booqashadaasi wafdigaasi oo muhiim u ah dhismaha iskaashiga labada dhinac, gaar ahaan xilliga uu madaxweynaha dalkaasi Masar Cabdifatax Al-Sisi xilka meertada ee guddoomiyaha ururka Midowga Afrika ee EU-da uu ahaayo. Waxa uu intaasi ku daray inay doonayaan inay Masar iska kaashadaan dhinacyada xanaanada xoolaha, kalluumaysiga, beeraha, tacliinta iyo caafimaadka. Sidoo kale wafdiga Masar ayaa waxa ay markaasi kulamo la yeesheen wasiirada caafimaadka, khayraadka, kalluumaysiga iyo ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliland, iyagoona ka wada hadlay iskaashiga wadajirka labada dhinac. Wafdiga waxay kaloo markaasi booqdeen jaamacadda Hargeysa, maktabadda Hargeysa iyo carwada caalamiga ee bugaagta Hargeysa, iyagoona madaxda ay markaasi la kulmeen ay ka wada hadleen sidii loo soo celin lahaa iskaashiga iyo tacliinta. Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Masar u qaabilsan arrimaha qaaradda Afrika Ambassador Xamdi Soned Luusa oo markaasi socdaalkaasi ku heliyeen danjiraha Masar u jooga Soomaaliya Maxamed Nasar iyo ku-xigeenkiisa kaaliyaha xogyaha arrimaha dibadda Masar u qaabilsan Geeska Afrika Ambassador Kariim Shariif waxay markaasi kulan la qaateen jaaliyadda Masar ee ku nool Soomaaliland oo ay ka wareysteen xaaladooda caqabadaha haysta iyo markaas iyagoo ugu hambalyeeyay dhalashada bisha barakeysan ee Ramadaan. Mahadsan Mukhtar. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa howlgalla ciidan waxa ay maanta ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya gaar ahaan kuwa militariga ayaa waxa ay wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ku aadan deegaanada Owdheegle Mubaarak iyo Janaal oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. saraakiisha ciidanka oo la hadlay warbaahinta dowladda waxa ay sheegeen in ciidamada dowladdu ay ku howlan yihiin sidii Al-Shabaab ay uga saari lahaayeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, sida ay warka u dhigeen saraakiishaasi ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Shabeellada Hoose. waxa ay sheegeen in ciidanka dowladdu ay dhowaan Al-Shabaab kala wareegeen deegaanka Bariire oo dhaca gobolka Shabeellada Hoose, isla markaana ciidamada dowladdu ay ku wajahan yihiin deegaano kale oo dhaca gobolka Shabeellada Hoose ee Soomaaliya. munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta wasaaradda warfaafinta, ayaa maanta waxaa xilalkii kula kala wareegay wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Daahir Maxamuud Geel oo dhowaan xilkaas iska casilay, iyo wasiirka cusub ee u magacaabay ra-iisul wasaare Khayre oo ah Maxamed Cabdi Xayir Maareyhe. munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay wasiirka xilka wareejinayay ee hore Daahir Maxamuud Geel, waxaana uu ka waramay waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu xilkaas hayay, waxaana hadalladiisa ka mid ahaa: waxaa sharaf weyn ii ah maantay oo halkan aan iskuna wasaaradda warfaafinta in aan xilkii wasaaradda ku wareejiyo halkay Maareeye. waxaan u rajaynayaa guul. intaa ka hor waxaan rabaa inaan ka bilaabo mahadcelinta madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra-iisul wasaarihiisa Xasan Cali, Mudane Xasan Cali Khayre. runtii waxay fursad ii siiyeen 11 bil oo xiriir ah in aan isku dayo inaan wasaaraddan hanaankeeda iyo heykalkeeda wax ka bedelo. wax kasta oo qabsoomay Ilaahayna waa uga mahadcelinayaa. dadkii Soomaaliyeed da'da kala gedisan ahaa ee ila shaqeeyeen waa uga mahadcelinaa. waxaan aaminsanahay dadka Soomaalida maankooda kama dhammaan curisku, maaxda maskaxdooduna ma gurin, muruqooduna ma gurin, inay wax badan qaban karaan, ay qabsan karaan aaminsanahay. wasiirka aan maanta xilka ku wareejiyeyna waa wasiir wasaaradda yaqaano oo wasaaraddu ay taqaano. waxaan aaminsanahay in wax badan oo aan ku haminayay uu meel marsiin doono oo waqtigu ka gaarin. Daahir Maxamuud Geelle, wasiirkii hore ee warfaafinta oo munaasabadii xil wareejinta ka waramayay, waxaa kaloo isaguna munaasabadaas ka hadlay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya Maadi Maxamed Guuleed. waxaa isagana hadalladiisa ka mid ahaa: waa uga hambalyeynayaa wasiirkeenni hore warfaafinta shaqadii wanaagsaneyd ee uu ka qabtay muddadiisi ku dhawaad sanadka ahayd ee uu joogay oo xilka hayay. anuu saaxiib dhow baan wasaaradda warfaafinta la ahaa oo waan iman jiray markaa. waa u muuqan runtii raadadka uu kaga tegay wasiir Daahir iyo
shaqaalaha iyo mas'uuliyiinta kale ee wasaaradda horumarka ay gaarsiiyeen waxa kale oo soo dhawaynaya wasiir maxamed abd xayir maareey oo wasaaradda ay ku cusbayn oo markii daahir maxamuud geelle booska lagu baneeyay arrimo shakhsi ah oo la soo gudboonaaday awgood waa fikirnay waxaanu kaalinta ayaa buuxin karay waxqabadka midhadhalka ah ee taabagalka ah ee muuqda ay xukuumadda nabad iyo nolol ku tallaabsatay muddadii 2 sano iyo dheeraadka ahayd yaa dhawaaq dheer ku gaarsiin kara bashbash iyo barwaaqaha aan gaadhin mushawiinta soomaaliyeed madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu maskaxday tuujiyeen waxaa markiiba u soo booday maxamed cabdixayir maarey oo nin codkar ah halyay ah halgamaa ah waaye arag waa 20-kii sanadood ee u dambeeyey aynu dowladnimada dhisanay ummadda soomaaliyeed halkay maraysay codkaasi waxa uu dambeeyey warbixintii wariyaheena abukar axsharab halku warkaasi idinka soo gaaraya waa radio dalsan istuudiya koobaad ee muqdisho markana haddii aynu eegno dhinaca dibadda wararka ugu waaweyn ugu yaraan 10 qof ayaa ku geeriyooday tiro 30 qof ku dhowna waa ay ku dhaawacmeen weerar ka dhacay dalka Pakistan qaraxa ayaa lala beegsaday meel goob lagu cibaadaysta oo ku taala magaalada 2aad ee ugu weyn dalkaasi Lahore iyadoo ugu yaraan 9 qof ay ku geeriyoodeen halka 24 kalena ay dhaawacyo soo gaareen qaraxyada ayaa u muuqday mid lala bartilmaameedsaday gaari ay lahaayeen booliiska kuwaasi oo ilaala ka hayay mid ka mid ah albaabada laga galo xaruntaasi lagu cibaadaysta ee lahaayeen suufiyada Pakistan ku-xigeenka kormeeraha guud ee howlgallada Lahore ninka lagu magacaabo Ashqaaf Axmed Khan waxa uu sheegay in dadka geeriyooday ama qaraxaasi ku geeriyooday ay ugu yaraan 3 askari oo ka tirsan ciidamada ilaalada ammaanka ay ku jireen sidoo kalena ay dad rayid ah qayb ka ahaayeen dhinaca kale afhayeenka kooxda Xisbul Axraar ee gacansaarka la leh maleeshiyada Taalibaanta Pakistan Cabdicasiis Yuusuf Zaaye waxa uu sheegay in ay ka dambeeyeen qaraxaasi isagoona sheegay in ay la bartilmaameedsadeen askar ku sugnayd goobtaasi wararka kale laga soo gaaray isla dalka Pakistan ayaa waxay sheegayaan in haweeneydii Kristaanka ahayd ee horay iyadu aflagaadada ugu geysatay Islaamka in loo dhoofiyey waddanka Canada haweeneydaasi oo lagu magacaabo Asiya Bibi ayaa waxa ay 8 sanadood iyadu ku soo qaadatay xabsiga kadib markii dil lagu xukumay balse sanadkii hore ayaa cafis loo fidiyey afayeenka haweeneydaasi oo isagana lagu magacaabo Saifullo Mamuuka ayaa waxa uu sheegay in isagoo la hadlayay wargeyska la yiraahdo The Guardian ee ka soo baxa London in haweeneydaasi ay gaartay dalka Canada.